حدود دايلة دايلة وشو حدود ما شاء الله تعالى. كلو السلام وعنو عليكم. ونكسن داوديا شهوة دي نغدا وطاي دمان تيم بكو سروا دا اخبارات كي وقدم بيه بقينا يوتيوب كو وقت يدنا وكلاهات كدا وانجرتين برامش كان حيسا قارا هايو داوديا اللي هاي ورقاد وكرول ايان دون ايان كلو داو انتيني لسو عتيبة مدحينها سومال لان موسى بيحي عبدي وحو قبل كصول ومقا عابي قدومي عصب magacaabid dan cusub iyo xubnaha ka baxay Soomaaliland ee kordhay ayaan barnaamijkan ama qodobkan ugu horeeyo ku soo koobi doonaa kadibna wararka kale ayaan isleeyay doonaa ee fadlan daawada in la soo horaanta ilaa iyo dhamaadka qofkan loo magacaabay in sol ayaan isleeyay doonaa aan ku bilowno Soomaaliland ayaa mar kale toddobaadkan la kulantay guuldarrooyin ka soo wajahay dhanka siyaasadda iyo haynta xubnaha ka soo jeeda deegaanada sool sanaagi ayay ay ka tirsan nidaamkeeda ama ku qancsan aragtida inay wax kale yihiin maamulkan waxaan la diiban geliyay in xubnihi ugu badnaa oo ka soo jeeda deegaanadan ay dagaaladu ka socdaan ay markaa dhabarka u jeediyeen Soomaaliland oo ay dib ugu laabteen deegaanadooda toddobaadii maalin ee la soo dhaafay in ka badan 16 baabuurta dagaalka iyo kuwa raaxada oo ay lahayd Soomaaliland adeegsanayeen mas'uuliyiin isugu jira saraakiil ciidan gudoomiyaal iyo xubno kale oo taabacsana aragtideeda ayaa go'aansaday inay ku biiraan halganka dadka deegaanka ay ugu jiraan sidii ay deegaanadooda iyagu u maamulan lahaayeen xubnaha isku dhiibay dadka deegaanka ayaa cadeeyay inay ka baxeen Soomaaliland kana tanaasuleen aragtidii go'aansadka waxaa ku jira shakhsiyaad saameyn leh marka laga hadlayo gudaha deegaanada ay ka soo jeedaan Soomaaliland waxay muddooyinkii dambe xubnahaas u arkayseen inay noqon karaan furayaasha cusub ee marxaladda gobolkan oo ay u adeegsanayso inay kala furfurto dadka deegaanka Soomaaliland waa u dharbaaxan si fudud uga fuqi doonin xilli ay lumisay horay gabi ahaanba saameynteeda gobolada 9-kii cishe ee la soo dhaafay balse hadda si waraaqida aragtida oo la naawulaya ayay soo dumiyeen marxaladda hadda taagan iyo xubnaha cusub ee ka baxay nidaamkan barasabkii buuho loogu magacaabnaa Soomaaliland oo watay gaadiid dagaal ayaa tagay magaaladaas gudoomiye ku xigeenkii xudun oo gaadiid wataa ayaa isna tagay laascaano kana gudbay maalmo ka hor waxay ahaayeen dadkii ugu fog ee siyaasadda Soomaaliland u dooda haddana waa kuwa ka soo horjeeda gudoonkii waxbarashada Soomaaliland ee sool isna wata gaadiid dagaal ayaa laascaano iska dhiibay maalin ka hor maantana abaanduulihii taliska toddobaad ee ciidanka Soomaaliland oo wata ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa isna dadka deegaanka ka raacay in abaanduulihii ay u magacaawday Soomaaliland qaybta toddobaad kadib dagaalkii mahad cambaasha looga saaray magaalada isku dhiibay dadka deegaanka waxay muujinaysaa fariin cad oo ah in Soomaaliland ay sahashatay wax kasta ugu dambeeyay oo deegaanka ka yaalay dadka deegaanka oo soo dhaweeyay xubnaha cusub ee ka soo baxay ciidanka Soomaaliland waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin talaabada ay qaadeen oo ay ku tilmaameen inay u helinayso halganka ay ugu jiraan sidii deegaanadooda u noqdaan kuwa iyagu ay maamulaan isimada dhaqanka ee sool sanaagiyacayn waxay tallaabada dhankooda ku sifeeyeen mid dahrogaysa sidii dadka deegaanku isku duuban waxayna sheegeen inay weli haystaan waqti shakhsiyaadka deegaanadooda u dhashay ee ka midka ah nidaamka Soomaaliland markasta oo ay dhacdo in dadka deegaanku isku dhowaadaan waa gabaabsiga ama dhimashada rajada Soomaaliland oo sii xukunta deegaanada sool sanaagiyacayn iyadoo dhanka kale Hargeysa ay ka imaanayaan fariimo cadeynaya madaxweyne Biixi qorsheynaya ceyrinta xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ka soo jeeda deegaanadaas gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Qaliil oo ah xubinta saddexaad ee ugu sareysa Soomaaliland ayaa weli ka maqan Hargeysa isagoo ku sugan deegaanada magaalada Laascaano dadaal la gelinaya sidii dadka deegaanka isku tashigooda uu meel mar u noqon lahaa dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta isbeddel ku sameeyay xubnaha maamulkiisa wuxuu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool isagoo magacaabay mid ka mid ah saaxiibadiisa dhowdhow ahna ganacsade la aaminsan yahay inuu ku lug leeyahay arrimaha jaadka gudoomiyaha la magacaabay ayaa dibajoog ka noqonaya Sool sida muuqata maadaama Soomaaliland aysan hadda xukumin xaruntii gobolka ee Laascaano halka uu ka shaqeynayo ayaa la naawulaya inay noqonayso caynaba ama Hargeysa taasoo ka dhignaanaysa Soomaaliland inay qaadanayso siyaasad dibajoog ah dhaqdhaqaaq dagaal labada dhinac inkasta oo labadii toddobaad ee la soo dhaafay xaaladda isku dhaca ciidanku ay ahayd
mid aan si buuxda uga muuqan fagaaraha dagaalka marka laga reebo dagaalo goos-goos ah oo socday hadda waxa bilaabanaysa diyaar garow labada dhinacba ay gelayeen maalmihii la soo dhaafay kaas oo qolo kasta ay doonaysay inay guushu ku hantido una harto deegaanka Soomaaliland bishii Maarso waxay sheegtay inay qaadayso howlgal military oo ay ku xaqiijinayso gacan ku haynta laascaanood dhawaan madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in laascaano ay deegaankooda tahay isla markaana aan marnaba gorgorsan laga geli doonin ka bixitaanka ciidanka Soomaaliland ee dhulkan wuxuu ku sifeeyey in dhulkan uu yahay dhul ay leedahay Soomaaliland oo cid kale aysan xuduud ka samaysan karin laakiin garaajaamac garaad cali garaadka guud ee simada sool sanaagayn oo ka jawaabay hadalkaas ayaa sheegay in Soomaaliland dhulkan aysan lahayn oo iyagu ay leeyihiin waxa uu sheegay in aysan marnaba wada hadal ka geli doonin qadiyadooda balse xabad joojintu ay ku iman karto oo kaliya ciidanka Soomaaliland oo ka baxa deegaanadooda taas oo uu sheegay inay tahay waxa ugu dambeeya ee ka hirgeli doonta dhulkan kasakow hanjabaadda labada dhinac waxaa la xaqiijinayaa in saansaanta dagaal ee dhinacyadu ay tahay mid xoogan dagaalkaas oo cabsi laga qabo inuu dhaco maalmaha soo socda Soomaaliland ayaa isku diyaarinaysa iyadana gulufkeeda xoog leh ay ku doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku haynta gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood sida uu dhawaan ku hanjabay madaxweyne Muuse Biixi fahgag warbixintaasi xiisaha leh intaas ayaan daawadayaal uga tagayaa markana waa odayaal dhaqan oo ka tirsan dhaqanka iyo salaadiinta beesha gudubiirsay ee Samaroon ee gobolka Awdal iskale waxana ay ku dhawaaqeen in ay qabsanayaan shirka dhan ah Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka SNM oo muuqdo maamulkiisu in uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM ayaa waxa uu muuqdaa in si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha gudaha deegaanka iyo sidoo kale gobolka Awdal guud ahaanba odayaashan ayaa waxa dhowaan sida warqabta TV horey idinkugu sheegayba loo gudbiyay warqad uu Muuse Biixi kaga dalbanayo in ay tagaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa si ay isaga ula kulmaan balse odayaashan ayaa gabi ahaanba iska diiday dalabka ninka la yiraahdo Muuse Biixi ee la xiriira in uu la kulmayo odayaashan dhaqanka isla markaana ay isweydaarsanayaan go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh isla markaana ka qayb qaadanaysa qaabka ugu macquulsan ee arrimahaas loo wajihi karo odayaasha dhaqankuse waxay sheegeen in aysan gabi ahaanba tagi doonin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM balse ay leeyihiin magaalo weyn iyo gobol ay kulamo iyo shirar intaba ku yeelan karaan waxay sidoo kale sheegeen in Muuse Biixi warqadiisa ay ka muuqato dhibaatooyin kala duwan oo saameynaya gobolka Awdal arrinta ugu dambeysa ay ku soo guraadeen diidida Muuse Biixi u tagidiisa waxay ku sheegeen inay tahay in Muuse Biixi isaga oo sheeganaya in gobolka Awdal uu isaga hoos tago oo uu xukumo haddana uusan imaan karin oo uu sheegayo in loogu tago magaalada Hargeysa arrimahaas oo dhan markaa isku fiiriyeenna waxa ay sheegeen in aysan aqbali karin warka rasmiga ah ayaa laga sugeeyay Muuse Biixi Cabdi oo ah in uu qaato go'aan uu ku tagayo magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ama in uu si cad u sheego inuusan u socon dhankaas iyo gobolka Awdal muddo 8 iyo 4 saacadood ka badan ama 2 maalin ka badan oo laga sugayay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi in go'aankiisa uu bannaanka soo dhigo waa ay suurageli weyday ugu dambeyna xaaladu waxa ay keentay isla markaana bannaanka ay soo dhigtay in la qaato tillaabooyin adag isla markaana odayaashu dhankooda ay jawaab bixiyaan odayaashan ayaana sheegay in ay qabsanayaan shirka dhan ah nidaamka SNM ee Muuse Biixi Cabdi waxayna sheegeen muddo waa ilaa 2 maalmood oo ay sugayeen jawaabtiisa in ay ka niyad jabeen ayna ka waayeen wax jawaaba wadada kaliya ee u furan iyo go'aanka ay qaadanayaanna uu yahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu deegaanada uga sii tariyo waxay sidoo kale sheegeen in nabaad guurkii ugu badnaa oo la xiriira horumarka dhaqaalaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashadaba laga sameeyay gobolka Awdal dhowr iyo 30 sano oo SNM
مامولك بيش إساغو كتلين يقبالك أوضل وحاسي وين هوصل وقوليقاي دقاليه يدقدقاقي مغالوينك بورما يمغالوينك كلا يقبالكاسي وحالو ديدي إنا هيلان قروما ديارة ديد او دادكو اي كدولان اما اي كسو دقان وحاليكو قصبيهين قودهان بدادكا قبالكا اوضل ان اي كدقان قرونكا مغالا ده هرقيسا سيدوكا وحي اموقتا ان ارنتنا اي تاهمتكالا او لغو عريامينا يدقانكا قرونكي وينا اي مغالا ده بورما اي حارونتا قبالكا اوضل هادا واقو بربرسن يهي منجر تعدو سعوتا ان اي داريشو وحا سيدوكا لنا عيادو اي قاتين go aamokale duwan iyadoo sidoo kale gobolka ay ka muuqato dayac dhanka siyaasadda ah iyadoo Seylici muddo 13 sano ah uu matalayo dadka gobolka Awdal isla markaana aysan jirin wax isbeddel ah oo horey loogu sameeyay haddana loo qorsheynayo walaw hadda ay siyaasadda isku hayaan Muuse Biixi laga yaabo in gabi ahaanba meesha laga tuuro hadii qorshaha Muuse Biixi sida uu yahay loo fulinayo waxa sidoo kale gobolka Awdal ee wax si toos ah uga muuqda dayac dhanka waxbarashada ah walow boorama ay tahay hoyga waxbarashada Soomaaliland haddana waxay u muuqataa in marka la fiiriyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal dhanka waxbarashada si gaar ah waxbarashada sare ee jaamacadaha ay si weyn ugu liitaan marka la fiiriyo tuulooyinka iyo deegaanadana ma ahan waxbarashada sida deegaanada iyo tuulooyinka beesha Isaaq ee macallimiinta la geeyo lagu bixiyo qarashada balse kuwan ma lahan goobo kala duwan oo wax lagu barto taas waxay ka dhigan tahay in xitaa aqoonti kaliya ee gobolku caanka ku aha meesha laga saaray ganacsigii ayaa sidoo kale meesha laga saaray oo ganacsigooda waxa laga dhigay inuu ku xirnaado dhanka Hargeysa iyagoo xitaa xuduud la leh Itoobiya iyo sidoo kale Djibouti haddana labada dhinac midna uma ahan goob marin rasmi ah walaw Djibouti si lagama maarmaan ah goob maritaan looga dhigay haddana wadadu waa ay leexataa oo si toos ah uma helo gobolka Awdal dhaqdhaqaaq rasmi ah ee dalkaasi meesha ugu sokeysa ee laga leexin karo ayaana si toos ah looga leexiyay sidoo kale dhanka Itoobiya wajale ayaa laga dhigay halka rasmiga ah ee arintani ama dhanka ganacsiga Itoobiya u maraya ama saameynayo waxaana gabi ahaanba deegaanada gobolka Awdal ay u muuqdaan kuwo aan macno badan laga rabin marka la fiiriyo xaaladda ka jirta deegaanka mararka qaybtoodna waxa la dhihi karaa waa gobol dad cusub lagu beerayo dadkii iska lahaana gabi ahaanba la doonayo in laga gacan maroojiyo odayaashan waxay hadda ku doodayaan in la joogo xilligi rasmiga ahaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanka kama dambeysta ah ee la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda waxaana ay si toos ah hoosta uga xariiqeen in go'aamadani ay yihiin kuwo hortabin leh odayaashu waxay sheegeen in deegaan hoostaga magaalada Burma ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabsanayaan shir gaar ah oo ay aayahooda iyo danahooda kaga hadlayaan marka la maqlo bil hebel oo shir gaar ah yeelanaysa aayahooda iyo danahoodana kaga hadlaya waxa ay calool xumo iyo sidoo kale walaac ku tahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka SLM Muuse Biixi ma jirto wax u haray oo uu qaadan lahaa iyo wax go'aan oo fulintiisa laga sugayo waxaana kaliya ee uu ka sameyn karo gobolka Awdal ayaa u muuqatay inay tahay in uu la dagaalo shacabka isla markaana uu baabiyo guud ahaanba shacabka ayaa isku raacsan in nidaamka SNM uu ku takrifalay awoodda deegaankaasna dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay mana jirto wax horumar barwaaqo iyo bashbasha oo deegaankaas uu ka geysan karo taasoo u muuqata inay tahay mid la joogo xilligi rasmiga ahaa ee gudaha deegaanka waxana ay odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta leh u muuqdaan inay yihiin kuwa gabi ahaanba meesha ka saaraya si jiritaanka nidaamkan iyo sidoo kale in SNM deegaanada ay ka sii shaqeyso nidaamka SNM ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jira maalmahoodii ugu dambeeyay waxay u muuqdaan inay baadi goobayaan qaabka ay u sii noolaan karaan balse inay sii noolaadaan boqolkiiba 30 waa ay ka yartahay nidaamkan ayaa deegaanada SSC laga saaray iyadoo maamulo cusub la magacaabay sidoo kale waxaa la filayaa in laga saaro gobolka Awdal iyo goobihiisa muhiimka ah haddii intaas laga saaro waxay noqon doontaa in gabi ahaanba nidaamkaas uu burburay yaan idin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM